dhiirigelinta lagu sameynayo ciidamada SSC ee dagaalka kula jira kuwa Soomaaliland oo duulaan ku ah magaalada Laascaanood ayaa xoogaystay. Gabdhaha ayaa qaybta ugu weyn ka ah halganka looga soo horjeeda Soomaaliland in ay ka taliso gobollada Sool iyo Sanaag. Wiilasha reer SSC ayaa horey ugu baaqay in gabdhuhu guurka bilaash ka dhigaan si ay u badato taranta bulshada maadaama dagaal ay kula jiraan maamulku soo duulay deegaankooda iyo dalkooda. Waxaana baaqaasi markii uu horreysay ka soo jawaabtay Najax Maxamed oo ah gabadh reer SSC ah. Waxayna sheegtay inay guurkeeda u hubeysay geesiyaasha dagaalka kula jira kuwa Soomaaliland. Najax waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay meherka firi uga dhigayso wiilasha dhulbaante. Qoraalkeeda oo baraha bulshada aad loogu hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay ayay ku tiri, "Anigu waa Najax oo joogta Laascaanood, ahna gabadh dhulbaante ah halgankana dhinac kaga jirta. Waxaan ballan qaadayaa wiilasha dhulbaante inaan meherkayga firi uga dhigay geesiyaasha aan dartooda ugu noolnahay xitaa afar. Waa ku noqonayaa kii saddex haysta," ayay tiri. Najax ayaa noqotay gabadhii u horreysay ee si babliga uga jawaabta baaqa dhallinyarada SSC ee ku saabsan in guurka la badiyo meherkana la khafiifiyo si taranku u bato. Baarlamaanka Soomaaliland ayaa maanta sheegay in colaadda gobolka Sool ay keentay taranta siyaade ee dhulbaante, taasi oo loo arkay inay tahay cadaawadda ay u qabaan bulshada gobollada SSC siiba dhulbaante oo ka mid qabiilada ugu waaweyn dadka Soomaaliyeed.